maamulka ahir shabeelle ayaa ciidamo geeyey deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, halkaas oo ay ka bilaabanayaan howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkaasi Jowhar inooga soo diray. ciidamadani fariisimada ka samaystay tuulooyinka Garsaaro iyo Qalimow oo ka kala tirsan degmooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa isku jira ciidamada darawishta dowlad goboleedka Shabeelle ee militariga dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka sameyn doonaan howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada deegaanadaasi, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Shabeelle Gaashaanla Sare Xasan Dhicis oo Xasan. Maanta meeshan waxaan soo aadnay waa howlgalkii ciidamadii militariga iyo booliiska oo iskaashanaya iyo ciidamada amni Soomaaliga ay ugu inay dhinac istaagaan howlgal oo aan wadada rabnay inaan ku safayno oo aan rabnay inaan wadada ka digno rugooyin badan. Taliskeedana waxuu noqonayaa Garsaaro. Hadda meeshaan joognaa waa Garsaaro iyo Qalimow waa labada talis oo ugu waaweyn laga dooran kulay tuulooyin kale tad oo aan haddana sii digi doonna way jiri doonaan haddii la yidhaah. Taliskaas meel ay degana doonaan waa meel ay ku beegsan doonaan cadowga oo aan rabno wadada isku xirta Balcad ilaa iyo Jowhar wadada isku xirta rabna inay ka sifeeyaan cadowga soo galo Burcadda. Maanta ciidamada amniga laftooda hadda waa ballannay ayaga laftooda inay fadhiga ka kacaan oo aan iskaashanno oo aan wada shaqeyno wayna ballan qaadeen inay ciidamada ay garab istaagaan cadowga ay qodooda ay ka beegsadaan iyaga laftooda. Dhinaca kale, taliyaha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey deegaanada ciidamadu ay gaareen dhinaca amniga in ay wax iska bedeli doonaan. Hadda waxaan ka qabnaa rajo weyn ka qabnaa kulli waa howlgal laga soo tashaday ciidamada. Hadda aan hadda meesha dejinad u jeedina kulli intaan ciidamo ka badan aan sugayna oo u badan weliba ciidanka xoogga. Hadda qaybtan hore waa qaybta booliiska ee ciidamada hadda militariga la socda, qaybta yaradoo militariga wayna dhiman tahay inay yimaadiin ayagana. Howlgalkan waa howlgal aan qorsheyno ugu talagalnay wadadan inaan wax ka bedelno waxyaabo ka socday. Haddii alla yiraa waan rajaynayaa inay wax weyn iska bedeli doonaan ahaaduna sida hore. Waxaan weliba inaan tuulooyinka aan qaybo ka mid aan degno oo aan ku sinaan wadooyinka oo laamiga inaan ku sinaan aan tuulooyinka aan hore u aadna meelo badan loo qorsheyno haddii alla, laakiin markaan degnaan ka hadlayna hadda ma rabo inaan ka hor dhaco. ciidamada darawishta dowlad goboleedka Shabeelle oo muddo 2 bilood ka hor tabar loo soo xiray ayaa ah markii ugu horreysay ay uga qayb qaataan howlgal lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, tuulada Garsaaro, gobolka Shabeellaha Dhexe.